madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa wareegtay in madaxweynuhu xilka qaaday isbeddel iyo magacaabid ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda. Wareegtada madaxweynaha oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka telefishanka Star ayaa u dhignay sidan: ujeedada xilka qaadaysa ku socota Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta biyaha; ku socota Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta; ku socota Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; ku socota Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed, wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo waqafta; ku socota Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha; ku socota Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka; ku socota Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; ku socota Yuusuf Maxamed Guuleed Boodle, wakiilkii hore Soomaaliland ee dalka Itoobiya; ku socota Farxaan Aadan Haybe, gudoomiye hore hay'adda shaqaalaha dowladda; ku socota Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiye hore Baanka Dhexe. Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo hadba looig madaciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad haysteen. Waxaan idinku mahad celinayaa muddadii aad haysteen xilalka qaranka. Ujeedada magacaabisa markaan arkay qodobka 90-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyay la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabo xilalkan. Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdillaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta; Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta; Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Cumar Cali Cabdillaahi Bade, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdillaahi Abokar Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta; Cabdillaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha; Baashe Caawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka; Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska; Cabdillaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha amniga; Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobollada iyo dowladaha hoose; Mahdi Cabdillaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda; Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka Itoobiya; Cali Cabdillaahi Daahir Xirsi, gudoomiyaha Baanka Dhexe; Khaali Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda; Allaah Mahadle Maxamed Cali Aadan, wararka telefishanka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.